dagaalka la sheegayo ee la hurinayo ee laga bilaabayo Soomaaliland ha baxdo waa hal la istilee Soomaaliland bixina mayso laysna dili maayo laascaladna burburi mayso awoodda ugu liidata ama siyaasadda ugu liidata ama talada ugu liidata waa xabad xabadana Soomaaliland way haysaa laakiin u quudhumaysa laascalada maanta le kacdoon baan sameeyey oo dumar iyo caruur baan ku gabanaya ayaan kiciyey waa nin la dagaalamaya laascaanood waa nin la dagaalamaya tacabkii jabhada Soomaaliland ay gelisay laascaanood waa nin la dagaalamaya dadka wada dhashay ee isdhalay ee ilaa maalintii ilaahay abuuray isku midka ahaa ee aan ab iyo isir kala lahayn waa nin u kala abtirinaya waxaan leeyahay oo aan murtiyeynayaa sidii la sheegay garaad dagaalka ma taliya nabad buu ka taliyaa hadday dagaal doonayaan garaadadu waxay ahayd inay niman kale oo madaxa oo war loo dhiso soo samaystaan iyaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba ninka dafira hooyadii aabihii muxuu ku falaya talo rag baa qaylinayo mikrofoonka haystoola abtow war ma abtigaaba hadal xun loo quudhaa nasabnimadu sidaama bay ahaan jirin dhaqankeennuba sidaama u ahaan jirin reer Soomaaliland ragga anigu markaan iska soo qaado oo Soomaaliland goboladan dhexe ah intooda badan abtiyaa wow baanu ah nim aanaanu israhaan meel iska soo galayn ma jiro nim aanan anigu jeclayna ma jiro talo ayagu maxay ku naceen oo maxay ku naceen dadkii ilaahay meel ku wada abuuray kelmad baa lagu celceliyaa dooni mayna gooni istaag soomaali baanu nahay waryaan soomaali ahayn yaa iga soomaalisan soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Soomaaliland waxaanay ku dhammaatay Soomaaliland soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay soomaaliya ee xornimada yadii iyo calanka yagii anaka ku sidna kiisha aanu u dhiibnay ma kuwaasaa soomaali noo sheegan karaa ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay intaas sanood loo dagaalamayay ee maanta ogolaaday sawaaxili inay dawladu wada yeeshaan ayaana kala saaraya annaka iyo dhulbahanti iyo laascaanood ma kuwaasaana kala saaraya ma ninka ogolaaday sawaaxili inuu la dawlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Soomaalinood ab iyo isir isku ah kala saaraya ma ninka xabashi la nool ee la dawladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aanu dagaalamaya aabayaashii awooyaashay waa u dhinteen ayaa aniga doonaya inuu Soomaaliland dib u burburiyo waxaan leeyahay shanteennii Soomaaliyeed wuxuun baa naga gadoblaa Jabuuti Soomaalida Jabuuti intiina kale markaad doonaysaan inaad Soomaaliland burburisaan Soomaalo dhan baa burburiseen Soomaali astaanteedu waa Soomaaliland cidda Soomaalinimo jecli waa Soomaaliland cidda samaysay labadii caalanka qaatay inay isu geysa waa Soomaaliland cidda lagu kibray ee lagu adyadooday ee tacabkii ay galeen la burburiyey Soomaalinimo waa Soomaaliland markay sidaa tahay been buu sheegayaa ninka yidhi Soomaalinimaan doonaya ee Soomaaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya war haddaad Soomaalinimo doonaysa anigaa Soomaali ahe aniga horta aynu wax meel wada dhiganno kuwii kalena doonno horena inoomay soo helin oo ina soo dooni maayaan imakana soomaalida kale inama soo dooni karaan innakun baana horena u samaynay imakana samayn karaa waxaynu isku haynaana waxa weeye waa aan isqirro soomaaliya aan isqirno maxaynu isku qiraa war ummad calan leh oo xuduud leh oo jirtay oo adduunyada ka diiwaangashan baanu nahay waanu idin qirsanayna qira dabeedna soomaalinimadeenni dee waxna waa kala yeelanayna waxna waa isku darsan karaynaa laakiin nini dafirsan waxaad ku jeclaatay ama ina dafirsan garan maayo taana soomaalinimada oo wax laga sheegay oo iyadoo lagu xumaynayo Soomaaliland hayba loo kala sameeyey maxay kaliinisaa qeyd dhulbaanta ragga waaweyn ee intay soo taagaan macfal ay qoraysa taariikhdu reer hebel iyo reer hebel reer hebel naca idinkuna reer hebel baatiin reer hebel kala jeclaado koonfura raggaas waxba may talin ninka soomaalinimo jecelay reer Soomaaliland buu jecelyahay min low yacadda ilaa yoocada min low yacadda ilaa saaxdheer min low yacadda nin walba guri uu ka yimi garaadow
وسومالي لاند وانا اهانيسا وحنا كرساري انا مجرو هدا حيقدان يا هدا داشان غضبنا وحان كيدي دقال كل شيء يا الله هورنا يو يا الله قبل ابا يا سومال لاند هبحض وهل يستلي سومال لاند بحنا ما يسلي يسندي لي مايو لا سعرنا بربري ما يسو أود أقول لي ده تا أما سياسة ده أقول لي ده تا أما ترى ده أقول لي ده تا وحبط حبط أنا سمعنا وهاي سر لكن هو قرر ما يسر لاس عارف بربرين ما يسر وحيو وحيو دول قادة إيه أنا بدن تشير تشير بدن أديات بدن وأنا دول قادة لنا أنت هاري أنت وح عقلك صوب حيان ودنا هو ده شيك تا ورك أهل كاسن كهريا والسلام